daawadayaal xirmadan waxaan uga hadli doonaa fanaanka soomaaliyeed ee qadar ibraahim axmed qadar keyow alfanaan qadar keyow da-aadda labaatameeyada ayuu ku gaaray doobnimada waxa uuna ku dhashay xaafadda tabeelaha jaceylka ee degmada boond eere caasimadda dalka ee muqdisho waxaana wakhtigiisii inta badan uu ku soo qaatay barashada tacliinta sare walow waayihii dambe uu dhanka fanka u xiibsiibtay alfanaan keyow ayaa sannadahan hormuud u ahaa fanka soomaaliya gaar ahaanna fanaaniinta ku nool magaalada caasimadda ee muqdisho qadar marka laga soo tago hibada faneed ee u gaarka ah ayaa waxa uu sidoo kale caan ku yahay dabeecad wanaag ixtiraam bani aadanimo iyo asluub wanaagsan kuwaas oo idilkoodiba u gogol xaaraya taageerada shacbiyadeed ee uu bulshada ku dhex leeyahay fanaanka ayaa lagu tiriyaa inuu yahay aabbaha masraxa xilligan tusaale ahaan qoobka ciyaarka labiska bilicda sare iyo dhowla caddeyn joogta ah arrintaas ayaana sababtay inuu noqdo hogaamiyaha masraxa fanka dalkeena alfanaan qadar keyow hibada gaarka ah ee uu leeyahay waxaa ka mid a inuusan baleybaaga ku qaadin goobaha masraxyada sida aroosyada waxa uuna qaadaa heese life ah qadar ma ahan fanaan isla weyni ku jirto waxa uu fanka garab ku siiyaa dhallinyaro badan oo hami faneed leh dj geele waa saaxiibka dhow ee qadar keyow waxa uuna ka sheekeynayaa la macaamilka bulshada ee fanaanka alfanaan qadar keyow haddii aan kaaga waramo horta waa nin fiican oo nin bulshada si fiican ula dhaqmo waa nin shaqadiisa yacni waajibaadkiisa si wanaagsan u guto markii laga soo gudbo nin bulshada daneeyo shacabkiisa daneeyo taageerihiisa mar walba soo dhoweeyo fanaanka ayaa lagu xantaa inuu shabaho dhanka labiska fanaanka reer amerika ee caris brown saxafiga sare ee maxamed muuse gulfaam oo si dhow saaxiib ula ah fanaaniinta ku nool magaalada muqdisho ayaa ka sheekeynaya waxa uu ka yaqaano fanaanka waxaan dhihi kara waa fanaan shaqsiyan shuruudihii fanka soo buuxiyey haddii ahaale dhanka stylka dhanka bilicda iyo dhanka haddii ahaan lahaa codka shaqsiyan fanaankaas dhowr mar ayaa waxaan kulanay xalfado kala duwan oo haddii ahaa baad warbaahintii qabtay iyo kuwa kale oo shaqsiyaad gaar aroos dhiganaya marka mana ka arkin isla weyni ka muuqato waa fanaan isdhigi karo wuxuu yahay fanaaniinta soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsanaan isdhigi karana wuxuu noqon doonaa mustaqbalka maxamed sulaymaan tuwec ninkii bedeli lahaa waxaan kaloo ku ammaanin karaa waa fanaan dhaga fudud oo bulshada inta badan ku dhex jiro hadduu ahaa dhanka kubadda cagta xataa inuu ciyaara ayaa igu maqaala oo hadda korayaan aniga iyo qolo kale oo warbaahin magaca ku matalayna iyo bacda fanka aan isku baxnay marka guud ahaan waxaa kusoo koobi karaa fanaankaas inuu yahay fanaan buuxo oo yahay fanaan taaliga fanaaniinta kale ah iidla yare siciid taariikh cumar jaaja iyo alfanaan salas yare waxa ay si wada jir ah u wada qireen in fanaan qadar keyow uu yahay qof saaxiib dhowla ah bulshada soomaaliyeed soo dhibaysan oo aadan baasha aadan kasbanin haddii u yaraata darbiyadana u haysatid mayna iyo geedaha inaa u haysatid mayna yacni waxa quality leeda malaha marka waxaan leeyahay qadar ibraahim keyow anoo aftirnamut qadar ibraahim keyow waxaatemba ku fadhiisaa qadar ibraahim keyow markii lama marka qadar waxaan leeyahay ingiriisku waxay leedahay widom hoos ma dhi soomaaliya dhiba magu tahay englishna ku hadlaan jeclahay marka qadar waxaan leeyahay sida ku soco xamar adaa iskale magarat haddii weerar culus imaada anig yeela isoo gilaadaya waxaa taas kaaga filan waxaa arkaysaa asagoo laga sugaayo maslaxa inuu soo istaago heeso la doonaayo wuxuu ka hormarinayaa bulshadiisa oo markaas haddii noqon leed sawiro hadday noqon lahayd macnaha la sheekaysi hadday noqon lahayd waxyaabo kale marka qofka asaga markaas lidiga ku ah wuxuu doono u fasarin karaa laakiin qadar intaa ka aqaano waxay tahay inuu yahay qof horta mid ugu horeyso laabsaalax yacni wuxuu doono uu ku dhahayaa wuxuu doono kuga kaftamayaa wuxuu doono yani kuga dhaqmayaa laakiin ma jirta niyadiisa hal tusaale markaan usoo qaato magacii waa saddexan waa cali xasan koofiro waa ku magac dheer alfanaan salas yare runtii waxaan u malaynaa qadar keyow wax badan ayaa isla soo shaqeynay waa best friendiskayga waa saaxiibkayga qaaliga ah waa nin iska bulsho jecel waa nin kaftan badan waa nin ummadda aan u kala socneyn waa nin iska soomaali weyn ah dee waxaan dareemaa qadar keyow nin muhiim oo la heli karin inuu yahay aadna u wanaagsan marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta soomaaliyeed inay ku daydaan qadar cabdullahi ibraahim qadar keyow waa nin saaxiibkayga aad iyo dhan dheer maantii in muddo aan maaragtaa isnaqaanay
anagoo yaryar ilaa maaragtay adis Ethiopia isla joogna ilaa xamar anagoo fanaaniin ahaan xitaa aan BL isla soo raa jirno 5000 lagu qaadaynay 4000 oo wataa anagoo isdhexeynay een taariikh badan soo soo marnay een qudushii markay imaadeen qofkii ugu soo dhaweeyay mar aanan fanaaniin ahaan markaan imaaday asigoo ahaa waa qofka kaliya aan ka garanayo magaalada ee kala bareed runtii saaxiibkayga aadan u salaamayaa marka laga soo tago saaxiibada dhanka fanka iyo wariyasha ayaa waxa sidoo kale jira dhalinyaro badan oo dhageysta heesihiisa taageero qaasna u ah hadaba Cabdi Fataax ayaa ka sheekeynaya sida uu u arko al fanaan qadarkayo hadan heerka uu jeclaayo maanta ayuu taagan yahay waxaan u sii rajaynayaa inuu guul fiican u sii gaaro oo runtii oo garabkiisa aan taaganahay oo runtii ii sheeg wuxuu u baahan yahay hili hol aan taaganahay runtiina waa qofka soo bilaabana wuxuu jecel yahay inuu heer gaaro adduunyadan marka runtii aad ma u rajaynaynaa fikirkiisa iyo runtiisa soo jecel yahay ilaahay oo garab galo waan qaran u rajaynaa fanaanka ayaa qaaday heeso kala duwan oo aad u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa aan ahayn Soomaali heestan waa mid ka mid ah heesaha loogu jecel yahay kuwa uu qaaday shaniyan quruudeeda chechekiyo qosolkeeda yatooyi shidante waa hubanti al fanaan qadarkayo inuu dhaxli doono boqorka codka maxamed suleeman tubeec warbixintan waxaa diyaariyay maxamed muuse maxamed bulfaam aniga xasan tooba ayaa akhriyay